warsaxaafadeed ay soo saareen safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Germany, Belgium-ka iyo Serbia, lana soo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safaaradahaas ay ku guuleysteen samaynta bar isgaarsiineed oo waxtar u noqotay soo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dalka Ukraine, kuwaas oo qaarkood ay soo gaareen dalalka Poland, Romania iyo Serbia. Saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgium-ka ay si gaar ah ugu guuleysatay inay samayso bar isgaarsiineed oo loogu talagalay soo samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed isla markaana laga hirgeliyey xuduudka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Ukraine, halkaas oo ah goobta loogu talagalay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kaga soo gudbaan magaalada Warsaw. Warsaxaafadeedkan ayaa lagu xusay in 40 ruux oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si nabadgelyo ah ku gaareen dalka Romania, 4 ruux oo kale waxa ay gaareen dalka Germany, halka 7 ruux oo kalena ay doonayaan in ay soo gaaraan Poland, kuwaasoo hadda ay ku socoto xaqiijinta dukumentiyadooda dhalasho. Waxay sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgium-ka ay ku guuleysatay in 24 ruux oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo dukumentiyadooda dhalasho muddo 24 saacadood gudahooda. War dowladda Soomaaliya warsaxaafadeedkeedan waxa ay ku sheegtay in dowladaha martigelinta sameynaya sidoo kale ay soo dhaweynayaan in ardada Soomaaliyeed ee soo gaaraya dalalka Romaaniya, Hungary iyo Serbia oo ka wada tirsan dalalka Bariga Yurub in ay si gaar ah uga taageeraan ardada Soomaaliyeed inay sii wataan waxbarashadii ay u joogeen dalka dagaalku ka socdo ee Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay dhankeeda inay ka caawinayso adeegyada kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa dalkaasi ayaa barakiciyey malaayiin qof oo qaarkood ay yihiin kuwa soo galootiya, isla markaana dalalkaasi dadkaasi ay ka soo jeedaan ay Soomaaliya safka hore kaga jirto. Cilindhacda CBA.